بسم الله الرحمن الرحيم سواح ونكسن داوضي الكسو دوبادا واركا تلفشن كاقران كصوماليات واركا نوحيد النسو عسيني يانوها محدين معنا عبدالله قضو بضاعة كودا من دمتان نوحا كاميدا رجل وزراء حكومة دا فدرال كاهي صوماليا مدن حسن علي قير رعيا كتيب قريا شركة قولها اللوني هاي جمعي دا قرومها كرد حيسا كاسيو وكفو ميامان تمقالة دا نيوغ عدالك امريكان كا وفدق رجل وزراء صوماليا وحا كاميدا وزير كاريمها الدبادة مدن يوسف قراد عمر iyo masuuliyiinta kale kuwaas oo horey u gaaray magaalada New York si ay u soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa golaha hor dhigaya isbeddelka ka hirgalay Soomaaliya iyo sida ay maanta diyaar ugu tahay inay kaalinteeda qaadato. Waxa uu madaxda caalamka ee shirkaasi ka qaybgalaya u jeedinayaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha dalka iyo sida ay markaasi laga maarmaanka u tahay in Soomaaliya lagu caawiyo dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo faqriga. shirka guddiga fulinta ee baarlamaanada wadamada IGAD ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan iyadoo mas'uuliyiin mataliye dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shirkaasi ay goobjoog ahaayeen shirkan Suudaan muddo 3 maalin ayaa waxaa diirada lagu saariyay sidii iskaashi buuxa ay u sameysan lahaayeen baarlamaanada wadamada geeska Afrika ee ku mideysan urur goboleedka IGAD sida wadajir ahna markaasi looga hortago arrimaha abaaraha tahriibka macluusha iyo isbeddelka cimilada maxad cabdalla cawad gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo shirkaasi markii uu soo ilaaliyay kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qodobo wax ku ool ay ka soo baxeen shirkan kuwaas oo ay ka mid yihiin in la xoojiyo wada shaqaynta baarlamaanada IGAD la iskana kaashado arrimaha amniga ka hortagga tahriibka iyo arrimo kale shir looga hadlayay oo maareynta arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen mas'uuliyiin matalayay guddiga qaran ee qaxootiga shirkaasi waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR hay'adda socdaalka adduunka ee IOM gudoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed iyo safiir ka socday wadamada Soomaaliya iyo Yemen madaxda shirkaasi ka soo qayb gashay ayaa waxa ay isla soo qaadeen xaaladii ugu dambeeyay ee nolosha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen ee dhibaatooyinka xilligan haysta gudoomiyaha hay'adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed Axmed Daahir Cabdiraxkariim Nuur oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in la isla afgartay in dalka dib loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Yemen ee doonaya inay dalka ku soo laabtaan lana siin doono dhaqaalihii ay ku soo laaban lahaayeen halka kuwa doonaya in Yemen ay joogaan laga taageeri doono dhinaca nolosha inta ay markaasi iska bedelayso xaaladda ammaan ee dalka Yemen. Deegaanka Docol Faralle oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in laga hirgeliyay xarun caafimaad iyadoo deegaankaasi markii hore halkaasi aanay ku oli jirin xarun caafimaad oo dadka deegaanka siisa adeega caafimaad oo kala duwan. xaruntan caafimaad hirgelinteeda oo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo hay'adaha samafalka ayaa bixin doonta adeegyo caafimaad oo dadka deegaanku ay horey u markaas ugu aadi jireen meelo ka fog deegaankaasi Docol Faralle. gudoomiyaha deegaanka Docol Faralle Sahal Xasan Nuur ayaa sheegay in xaruntan dhismaheeda ay qayb ka qaateen dadka deegaanka isagoo xusay in dadka deegaanku ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta gobolka ka jirta. Xirsi Yuusuf Barre gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isna halkaasi ka sheegay in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii adeegyada caafimaad loogu baahin lahaa tuulooyinka kale ee gobolka Mudug. shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu ka furmayo magaalada New York ee dalka Mareykanka iyadoo madax kala duwan oo caalamka ka socda shirkaasi ay goobjoog yihiin. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in markiisi ugu horreysay maanta uu khudbad ka jeediyo shirka sanadlaha ah ee golaha guud ee qaramada midoobay. khudbadiisu waxay ku aadaysaa xilli uu shalay dhaliilay qaramada midoobay waxaana khudbadiisa maanta ay xoogga saaraysaa inuu cambaareyn kala dulloco dalalka Kuuriyada Waqooyi, Iiraan iyo Venezuela sida warbaahintu u xaqiijiyay sargaar sare oo ka tirsan aqalka cad ee dalka Mareykanka. Trump waxa uu golaha markaasi hordhigi doonaa dalab uu ku doonayo inay markaasi ka hortagaan gantaalka balastiga iyo hubka nukleerka ee xukuumadda Pyongyang ka hor inta aysan Kuuriyada Waqooyi noqon mid fallaaga ah oo keligeed istaagta. Trump waxa kale uu ka hadli doonaa mowqifka dowladdiisu ay ku wajahan khilaafka ka dhexeeya maamulka siyaasadda dowladda Iran iyo deganaashraanta siyaasadeed ee ka taagan dalka Venezuela. shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa hoggaamiyeyaasha caalamku waxay kaga hadli doonaan mushkiladaha ka taagan dunida oo ay ka mid yihiin argagixisada
tahriibka, maaraynta qaxootiga, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Warkii subaxnimo oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xilligan waa nagaynta. Aan dilida kugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo halkaasi ay nooga sii wadaan Axmed Cali Kaahiye iyo Nashaad Bashiir. Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan si toos ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imanaya. Kaahiye, bal Saaka maxaa cusub? Way hay-ad oo mahadsan tahay Nashaad Bashiir ee barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa warbixinadii aan ugu talagalnay daawadayaashu inay barnaamijka kaga bogtaan. Inagoo hadba dhanka eegi doona oo marna geyn doona dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, marna gudaha dhacdooyinka ka jira. Haatan magaalada New York ee caasimadda wadanka Mareykanka oo xarun u ah jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ayaa waxaa ka socda qabanqaabada shir weynaha golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay oo ay ka qayb galayaan madaxda wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray wadankaasi Mareykanka iyagoo ka qayb galaya shirka. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in shirkaasi uu ka furmo New York oo arrimo badan looga hadlo oo dunida haatan ka taagan. Haddaba wariyahayaga deeqo shir ee deeqo soona ayaa haatan waxay ku sugan tahay goobta uu ka dhacayo shirka, waxaana ay warbixin naga sii doontaa shirka iyo qabanqaabadiisa iyo sida ay wax u socdaan. Deeqo, magaalada ta New York waxaa ka soconaya qabanqaabo iyo diyaargarow loogu jiro soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalinimada beri ah kusoo foolay magaalada ta New York. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee ka qaybgelayaan madaxda caalamka oo dhan. Diiradda shirkaasi waxaa lagu saari doonaa dhacdooyinka u dambeeya ee caalamka iyo isbeddel lagu sameeyay golaha laftiisa. Inkasta oo qabanqaabada madaxda dowladda ay wadaan howlwadeenada safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Mareykanka, haddana waxaa kaalin la xaadle ka qaadanaya soo dhaweynta madaxda dowladda iyo wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu wakiilka Soomaaliya u jooga qaramada midoobay Abuukar Cismaan Abuukar Baale oo arrintaasi faahfaahin yar ka bixinayana waxa uu yiri: shirkan waa shirkii sanadlaha ahaa ee qaramada midoobay, golaha oo dhan yahay qaramada midoobay. Sanadkanna waxaa nooga soo qayb galay wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Shirkan wuxuu noo furmi doonaa hadii Alla idmo berrito oo 19-ka wuxuuna socdaa ilaa iyo 6-20-ka bishan. Waxaa hore u yimid New York qaar ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, waxayna ka qayb galeen kulamo iyo shirar caalami ah oo ay la yeesheen xubno ka socda beesha caalamka. Gabi ahaan waxaa la adkeeyey ammaanka New York, waxaa la xiray wadooyinka, waxaa wado walba la dhigay booliiska si loo adkeeyo guud ahaan ammaanka. Isu socodka wadooyin muhiim u ahaa halbowlaha New York ayaa gabi ahaanba la xiray. Dadku inta badan kuma aysan mashquulsanayn wadooyinkaas la xiray, mana ay fiirinaynin. Dadku waxay raacanayaan danahooda, waxayna dareemayaan in asbuucan u yahay asbuucii qaramada. Way aad baad u mahadsan tahay deeqo shir ee deeqo soona oo dabcan nala socodsiinaysay waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sida ay u socoto qabanqaabada shirka qaramada midoobay ee magaalada New York maanta ka furmaya. Haddaba waxaa marti dhir ugu ah barnaamijka Saaka iyo Dunida oo istuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya nagula sugan aqoonyahan Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadda Muqdisho ka dhiga xiriirka caalamiga iyo istaraatiijiyadda. Rasal Xasan soo dhowow, bal waxaad dabcan shirkii qaramada midoobay ayaa furmaya iyadoo xilliga la joogo dunida meelo badan oo ka mid ah ay ka jiraan xasarado oo laga yaabo in shirka aad diirada loogu saaro. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Gudaha waxaan salaamaya shacabiga Soomaaliyeed, si gaarna waxaan u salaamaya maxad warbaahin radio iyo TV Muqdisho. Sax waaye, shirkii waxaa socdaa UN-ka ama golaha loo dhan yahay jamciyadda qurmaha ka dhexaysa. Shirkaasi sida caadiga waa shir oo sanadla ah, marka la isugu tagayana siyaabo kala duwanaa la isugu tagaa, laakiin guud ahaan xooggiisa iyo nuxurkiisa waxaa iskale. Wadamada waaweyn oo asal ahaan sameystay wadamadaas oo ah kuwii ayagu qoray qaanuunkiisa maalgeliya, haaya, ilaaliya, hirgeliya,
waxyaaba uu ku shaqeeyo. Waxaa kaloo jiri karta iyadana wadamo kaleeto oo aan kuwaas waaweyn aan ahayn ama meel dhexe ama meel hoose ayaguna inay meesha ku ballamaan oo meesha waa forum ama waa goob lagu kala warqacto oo markaa ayaguna ay tagaan oo bilateral meeting ama sideline meeting la dhahaa shirar gaargaar ama goonigooni inay yeeshaan waa laga yaabaa. Dad kaloona waa laga yaabaa, madax kalena waa laga yaabaa inay inta baxaan iska tagaan oo ayagu aynan ahayn kuwa qorshaha dejihaya ma aha, shir gaar oo ay meeshaas kuleyd iyo qolo ay kula kulmayaanna ma aha, waa tagaan waa soo fiirsadaan. Wixii ay kuleeyihiinna waa soo sheegaan oo dabcan 194 waddan ayaa ka liis garaysan ururkaas ama xaqule inay ka hadlaan ama ay tagaan. Head of stateska ayaa taga, madaxweyneyaashaa taga, hadday tegi waayaan waxaa loo diraa ra-iisul wasaarayaasha, hadday tegi waayaan waxaa loo diraa wasiirada arrimaha dibadda, hadday tegi waayaan waxaa loo diraa ninka wakiilka waddankaas uga ah jamciyadda qurumaha ka dhexaysa. Marka hadda anaga waxay ahayd inuu tago madaxweynaha sida muuqata waa ka baaqday ra-iisul wasaaraha oo ah ninka haysta executive bodyga ama hay-adda fulinta ninka haysta waddankaas oo ah mataqaa ninka awood ballaaran dalka kule waa hadday jirto waaye dowladnimo iyo maamul dowladnimo laga hadlayo waaye ayaa tegi. Marka sofa warbixintiidii kama maqlin ra-iisul wasaarihii waxa uu la tegi doono, laakiin waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu inuu kulay qorshe la baxo uusan noqon doonin kuwa intay tagaan oo soo dhegeysta iska soo laabtay inaanu noqon. Dabcan ma nihin oo dee soomaaliya ma nihin kuwa abaabulaya oo shirka abaabula iyo fikirka iskale ma nihin, laakiin waxaan noqon karnaa kuwa markay meesha tagaan, markay dhiibtaan fikradooda oo warqadooda akhriyaan oo siyaasadda soomaaliya iyo meeshay marayso fursadaha iyo culayska jira marka la sheego, waxaa la rabaa in la sameeyo markaas sideline meeting oo dowladda Maraykanku adduunyada xukunta, waxaa la rabaa in lasoo arko kuwa kale ku xigada carabtii lacagta lahadaa meesha joogta, carabtii lasoo arko afrikaanka naga waaweyn xoogga lahaa meesha jooga lasoo arko, shiinaha oo afrika iyo maalgashi doonaya jooga shiinaha lasoo arko, ruusha oo hubka iyo ciidamadii haystaa meesha jooga lasoo arko, wax badan oo meeshaas adigu calaytahaawlahaas cabdulla adigu shukaansi siyaasadeed oo fiican ayaa meeshaas ka jira. Marka nin walba ha tagsada tilaabtiis tabartiis intuu wax soo shukaasi karo aa laga rabaa inuu soo shukaasado. Waayahay dabcan shirka waxaa saameyn xoogla ku yeelan doontaa xiisada u dhexaysa dowladda Maraykanka iyo dowladda Waqooyi Kuuriya oo dabcan aad la socoto in haatan ay yihiin xiisada ugu badan meesha ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Maraykanka oo shalay hadlana waxa uu ku eedeeyey qaramada midoobay inay ka gaabinayaan inay arrimihii loo xil saaray oo dabcan la jeedo inay Waqooyi Kuuriya iyo xoog saari laayihiin inay ka gaabiyeen maanta shirka dabcan qodobada uu ka jeedin doono arrintaas waxba kusaari doonaa maashaas maxaa sidee arrinkaas labaa u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa structure-ka ama sid ay u dhisan tahay iyo principles-ka oo ah macnaha waxyaabaha ay hiigsanayso iyo rules-ka ay ku shaqeynayso bacad kurama ka dhexaysa. Waxaa la qoray dagaalkii labaad ee dunidu oo socda ama markuu dhammaanaya la qoray, markii la qorayna markii la qorayna dadkii qoraayay caqligooda markaas waxaa ku jira dagaalkii oo socda xanuunkiisi iyo damaarkiisi iyo burburkii ku jira dagaalkii qabow. Markuu dhamaaday dagaalkii markuu dhamaaday waa 24-kii October si official loogu dhawaaqay, laakiin waxaa la qoray oo la iclaamiyey 26-kii June 47-dii laba sano kabacdi adduunyadu waxaa ka dilacay haddana dagaalkii qabowaa waa tii haddana nimankii qoro laftigooda laba ciidan kala noqday oo bari galbeed u kala baxay. Dagaalkaasaa taagnay ilaa 90-kii marka uu taagnay dagaalkii dabcan Soviet Union waa burburay ama xooggii barigu meesha waa ka baxay, laakiin Russia ayaa weli waxay u taagan tahay military ahaan ama xooggii ciidan ee uu lahay Soviet Union-ku weli u taagan tahay. Marka sida iska caadigaana waxay ahayd haddii adduunyadu dagaal gasho dagaalkaasi uu dhamaado waxaa ku dhaca waxa la dhaho structural change ku dhaca qaab dhismeedka ay u samaysan tahay adduunyadu. Markuu uu dhaco isbedelku waxaa la bedelaa qawaaniinta la bedelaa. Marka waxaa dhacda marka lama bedelin dagaalkii labaad adduunyadu markuu dhamaado dad fara badan oo aqoonyahanno oo ka faalooda arrimaha siyaasadda istaraatiijiyadda xiriirka caalamiga waxay yiraahdeen jaartarkan ama miisaaq Umumul Mutahida waxaa la qoray iyadoo dagaal socdo. Markii la saxiilayna waxaa la galay dagaal qabow baa la galay, dagaalkii qabowbay waa dhamaaday, reform ha lagu sameeyo qaab dhismeedka ay u samaysan tahay jacaylada qurumaha review ama icaadada madax ha lagu sameeyo, laakiin ma aysan dhicin. Sababtu waxay tahay nifa kaloo meesha ka jira wuxuu yahay
hadii la dhaho structureka waxaa laga bedelo hadda sidaan ogno waxaa waaye shan waddan ayaa waxay yihiin codka meeting leeyihiin tobanna waa soo galaano waxay kusoo galaan wax la dhaho rotation ummadaha inta kalena intaas ay sugaan boqol iyo tobaatan kale intaasay sugaan oo marba adigu soddonka sano camal ama labaatanka sano camal ayaa laba sano kusoo mare iyadana markii aad soomaaliya oo kala tahay oo aad ka qeyb gasho golaha amniga cod weyn kuma lihidi kuwa meesha haysta aa dhahay noo sameeyo kugula daarahay marka waxay rabaan aad adugu codaynaysaa marka dhibka jira wuxuu yahay janjiga ka dhacay adduunyada xagga military structureka xagga siyaasadda xagga dhaqaalaha xagga bulshada isgaarsiinta adduunyada waxay u baahan tahay in lagu sameeyo updating ama dib u habeyn in lagu sameeyo waxa qoran oo adduunyada lagu maamulo marka waxaa jirta marka waxaa laga cabsanayaa haddii la dhaho albaabkaas ha la furo waxaa laga baqaya in la xiri waayo sababta waxay tahay marka hore shanta afartaa waddano ruush iyo faransiis iyo maraykan iyo ingiriis ayagaa guri isku xiray wax ayagaa soo qoreen shiinaha waa iyaga ku casuumeen ayagaa soo qoreen inta kaba ka saxeexeen tusaale ahaan aniga soomaaliya cidan waxba dhiba weydiin 1960kii 20-kii September aan nagala saxeexa cid kasta waa laga saxeexa dadka marka laga saxeexay oo dhoo saxeex waqadaan maanta meeshii hore ma joogaan haddii la dhaho walaxaa laga bedelaa waa in la saxeexo ninkasta wuxuu ma saxeexay anigu aniga ima anfacaan marka cabsidaasna waa jirtaa qaanuunka jacaylka qurumuna waa duq oo waxay tahay in la bedelo marka cabsidaasaa jirta marka trump kaas un buu dusha kaga dhici doonaa keligiina wax keligiina waxba kama qaban karo waa inuu kasoo dhaadhiciyo wadamada kale oo shirkada la ah oo shiinaha iyo ruushka iyo ingiriiska iyo faransiiska inuu ku raacaan waay waxaa ku soo arkay tan oo wiilka yarka ah oo soo baxay oo Kim Jong Un oo Kim Jong Un ahay oo maalinba sidoo raba isaga hadlahay shalow hadlay wuxuu yihi waaba naga maqaali karaa adigu calaayataa si kastaba ahaat hadda ilaa iyo hadda dadka uu waaweyn oo ka faallooda istraatiijiyadda caalamka waxay u arkaa ninkani inuu yahay waxaa lagu dhaho mutahawir nin oo qar iska tuur ah dowladda maraykanka iyo quwadaha waaweyn iyo hubkay haystaan intay soo baxaan oo wiilashaas gacmaha ka qabtaan ay sida qoraal ugu qaadi karaan wax weyn oo meesha ku haysto ma jiraan wixii shalo waa gabgab cidlo ah waxaana intuuna tuurin ayaa meesha yaalaana dukubdaakumar laga dhigi karaa marka wiilkan yarka ahi dhibaato adduunyada waa ku hayaa sababta waxay tahay wuxuu samaynayaa gantaalo tuurayaa wuxuu dulba siinayaa jabaan jabaanne dagaalkii labaad markuu dhammaaday dabcan waa laga adkaaday waa la qabsaday maraykanna qabsaday maraykanna wiilo jabaan waa haystaa wuxuu u haystaa laakiin si dadbana u haystaa si marshalna waxa u dhahay dowlatin u dhahay marka beriga iyo badda iyo hawada jabaan amnigeeda waxaa laga rabaa inuu sugo maraykanka laga rabaa inuu sugo leanna waxaa jira security pact ama defensive pact oo ka dhexeeya jabaan iyo maraykanka oo inuu jabaan in waxay ku jirtaa ambrella america americana taxta xamaal amrigeeda ay ku jirtaa marka haddii spaceka ama air spaceka ama hawada jabaan haddii wiilkan gantaalo soo dulbarsiiyo waxay ka dhigan tahay kharqi siyada ayaa waxaa dhaha dhacaya yacni qaranimadii iyo madax banaanidii dalka jabaan waa la dhaawacay waxaana la rabaa inuu difaaco maraykanku oo laga rabaa inuu ka difaaco oo aysan arrinkaas aysan dhicin maraykanku hadduu marka uu sameey waayo wiilkana gantaalo uu soo tuuro dayax gacmeedkuna uu qabto inay nuclear sidaan inay hydrogen sidaan inay biyo sidaan macno ma laha waxaa macno leh inuu hawada jabaan inuu wax soo dulbarsiiyo looma ogolaan karo waxay keenaysaa in meeshaas wiilkaas yarkaa lagu rafto asiga iyo waxa uu soo tuurayaba meesha mijijiri keenaysaa waayahay wax baaga dadka inadoo igu soo koobaya oon kaaga mahadcelinaya waqtigaaga waqtigoona hay dartiis golaha qaarba qaramada midoobay waxaa la yidhaha waa wadamada sidaad ka dhawaysaba dalaadka haysta ama dalaa haysta ma ahan adduunyadaas wadamada aadka u faraha badani wax ay awood ku leeyihiin marka wadamadaas waxa ay rabaan unbaa ka socda marka maisa leedahay dhibaato kalaa waxay keeni kartaa in waddankii la rabo inta afartaa waddamada shiiana lagu burburin karaa qaramada midoobay magaceeda jawaabtaasi dhinacna waa sax dhinacna sax kama wada aha sax waa tahayo nimankaani adduunyada iga xukuma laakiin duruufo jira dartood waxay doonaan samayn karaan iyagoo ayagii nafsadooda awoodda leh haddana awoodda nafsadeeda awood kale xadiisa waxaa xadilaya rationality ama caqlaaniya lama rabo adduunyada in lagu cayaaro
laakiin hadii loo baahdo oo golaha ammaanka ay isla ogolaadaan shantaan wadan isla ogolaadaan shantaan wadan waa jijibi karaan. Waxaa keliya oo kale u baahata America lafteeda kaligeed ayaa filan, laanna America waxay u baahantay inay dhahdo keliya aniga amnigaygu khatar ku yahay ninkan. He's a threat to our own national security as Americans and then they have right to act to destroy straight away. Marka wax macnaha uu leeyahay wiilkaani marka yarkaani malaha keliya, laakiin waxay weli sii raadinayaan inay sii xalaaleystaan oo adduunyada u sheegaan oo ay dhahaan ninki waa kana, haddii la qaban kara hala qabto qof qaban kara ma jiro. Akhirtankana dibkaas waxay qasab noqon doontaa in laga qaado waxyaabaha u turturaya oo adduunyada uu khatar ku yahay, oo ama ugu yaraan khatar kale maaha laakiin adduunku qasa, ama waxaa kaloo fursad u noqonayaa inay waddamo kale fallaagoobaan. Lamana ogola in waddamo kale fallaagoobaan. Adduunyada waxay leedahay hierarchical structure, waxa laga leedahay adduunyada waa dhisantaha, waa dalka isku dul dhisan. Wiilkan yarkaa adduunyada meel uu kaga jiraa, meeshaas uu kaga jiro inuu kasoo baxana lama ogola. Waa inuu ku jiraa, haddii kaleeto wuxuu dhaawaca amniga iyo istiraarka caalamiga uu dhaawaca. Saa darteed waxaa qasab noqonaysa in laga hortalo oo la qabto. Aad aad umahadsan tahay mudane Xasan Sheekh Cali Nuur oo dabcan ah bara ka tirsan jaamacadda Muqdisho, dhigana xiriirka caalamiga iyo istiraatiijiyadda. Aad baan kugu mahadnaqaynaa sida barnaamijka noogala qayb gashay, aan kugu casuunay inaad u aqbashay. Shukran. barnaamijka ayaan weli kahay oo ku guda jirnaa dhankii warbixinada. Bulshada ayaa waxaa la yiray si buuxda ula shaqeynaysa laamaha amniga, waxayna door wanaagsan arrintaasi ka qaadanaysaa in la helo amni iyo degnaan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan warbixintan iyo warbixino kaleba waan dabcan barnaamijkii dabcan qayb ka yihiin. Haatan bayraba ma aadna hasiraajisiraajisodhowey siraaji waxay warbixin naga siisaa dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo xaalka sida uu yahay koonfur galbeed oo guud ahaan. Mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gurmadgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wafdi uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isla markaasina ah guddoomiyaha guddiga telekoobka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, isla markaasina ah guddiga difaaca baarlamaanka iyo sidoo kale bangiga adduunka, dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka oo inta badan ciidanka ka taageera mushaaraadka runda ka socday. Maalmihii ugu dambeeyey kaahiyow waxay wadeen telekoob ay ku wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga xukumo xarunta qaybta xildhibaanka. Waxaa safaro lagu kala bixiyey oo wadigaasi ay gaareen degmooyin hoos imaada gobollada Bay, Bakool iyo Gedo oo talisku ka arrimiyo, sida Qasax Dheere, Diinsoor, degmada Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo, Garbahaar iyo iyadana ka tirsan gobolka Gedo, Waajid, Xudur iyo sidoo kale Ceelbarde. Waxaa sidoo kale ay tageen tuulooyin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo ay ku leeyihin hoos imaaha Baydhabo, sida Goodgudud iyo Aragaduud, meel lagu magacaabo ciidanku fariisimo ay ku leeyihiin. Marka ujeedada ay usoo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ahayd inay tirakoob guud ay ku sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qaybta lixdamaad. Markay gaaraan goobaha ciidanka ay ku sugan yihiin su-aalooyin dhowr ah la weydiinayay oo ay ka mid yihiin xuquuqaha ay ka helaan dowladda Soomaaliyeed, qaabka ay u howlgalayaan, hubka nooca ay haystaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin, su-aalo noocaasa la weydiinaya oo laga soo qorayay. Shalay ayaa lasoo gebagabeeyey tirakoobkii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u sameynaya, isla markaasina ay ku sameynayaan guddiga tayeynta iyo tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Runti kahiyow khudbadooyin aad u qurux badan oo qiimo badan oo dhiirigelinaya ciidanka ayaa goob walbo la tago looga jeedinaya ciidanka. Ciidankana waxay u noqotay booqashadaasi xubnaha ka socday dowladda federaalka oo horkacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee safarada ama ay booqanayeen dhiirigelin aad u wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo la hadlay boqolaal ciidan oo joogay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaa ugu mahadceliyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab maalin walba ay ka sameeyaan deegaanada koonfur galbeed, isla markaasina ay kula dagaalamayaan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waxaana uu sheegay sida wadaqsiha badan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid oo ka mid ah degmooyinka sida aadka u go-doonsan, lasoo gaarsiin doono saanad milatari si loo furo wadada isku xirta Bay iyo Bakool.
degmada waajid kaahiyo waxay ka mid tahay degmooyinka muddo ku siman 8 sano ay go'doomiyeen al-shabaab. Waxaan ku dhex lugeeyay wadooyinka magaalada ama degmada waajid, waxaan ku arkay duruufo adag oo runtii dadka shacabka lasoo gudboonaaday ay ugu horreeyaan wadooyinkan go'doonsan ma soo gelayaan miciishadaha noocyadooda kala duwan. Marka dadkana inta badan way ka soo barakaceen oo waxay ku sugan yihiin dadka reer waajid qaarkood magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfurta galbeed soomaaliya. Kaahiyadu dhanka kale, magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfurta galbeed waxaa laga dareemayaa biyo la-aan aad u baahsan ayaa ka jirto. Shalay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka islamarkaasina ku jira baarlamaanka Afrika aan lagu magacaabo Idris Abdirakhtar shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada baydhabo, waxaa baaq u diray dadka jaaliidaha ee kasoo jeeda koonfur galbeed islamarkaasina ku nool daafaca caalamka inay ka qayb qaataan gurmad biyo dhaamin ah oo dhowaan laga sameeyay dowlad deegaanada koonfur galbeed. Biyo la-aanta waayahay istaraadiyo waxaad ka hadashay diiwaangelinta ciidamada iyo mas-uuliyiinta halka hawsha ay ka wadeen. Maxkamadda ciidanka ayaa iyana sidoo kale howlmida lamida waday oo tegaysay goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin, meelaha qaar ka furtay xafiisyadii maxkamadda. Bal dhinacaasna ka waran. Aad umaadsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida magaalada baydhabo way ka furneed, way shaqaynaysay, laakiin soo ballaarin ayaa lagu wadaa gobolka Bakool. Magaalada labaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida la geeyo waxay noqotay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa sidoo kale hore loo geeyey ama loogu furay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Marka saraakiil ka socda ciidanka xudur maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa safarka ku hirinayay wafdigan oo kaciyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Marka safaradaasi noocyada kala duwan ahaa oo lagu tagay meelo aad u fara badan ay ka mid tahay Baardheere, Gerbahaare, Diinsoor, Qasax Dheere, Waajib iyo sidoo kale Qudur iyo Ceelberde iyo tuulooyin hoos imaada gobolka Bakool ama Bay, shalay ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalkana waxa uu ii sheegay Cabdullaahi Cali Hoble in tira rasmiga laga soo saaray tirada rasmiga laga xukumo qeybta lixdamaad ee ka wargasha Bay, Bakool iyo Gedo in tira rasmiga laga soo saaray ciidanka ku sugan iyo daanadaha milatari ay haystaan iyo wax kasta lasoo rekoordin garay ama lasoo la ogyahay xilligan. Haddana waxaan kusii wajahanahay buu yiri haddii aan Muqdisho aan ku laabano caasimada dalka degmada Johor gobolka Shabeellaha Hoose dhammaan gobolada dalka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ciidanka rabi dalka Soomaaliyeed ee jooga oo ku sugan tirakood guud lagu sameeyo. Waxaan si toos ah ugu jiray telefoonka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Siraaj, waa kuma mahadnaqaynaa sidaad noogu soo koobtay barnaamijka Saaka iyo Dunida.